السلام عليكم أصحابتا رمضان كريم مقال كذا كشيء أصحابتا لايك نوصار channel كذا كعصب تاعي سبسكرايب نودي رجلي كسود دبوا شكل horror كأهد كوريجين وحوكي على جوابتا دور كأكتير أنا واردين تيدا أيام مالكاس كوريجا جوجني واردين تيدا وحي السعودين حفلة أبي أيا وحويري walaalka si fiican u ogow aniga iyo hooyada waxaan aadaynaa xafladda kadibna wuxuu yiri waxaan ku keenayaa markaas soo laabto wax aad u weyn kadibna waxaan dhahay aaba ana ayaa ugu ogtahay walaalkay iiga tag kadib hooyada iyo aabihii way baxeen waxayna aadeen xafladda aniga walaalkay ayaa guriga ku soo harnay dhalada ayaa markaas daawanaynay filim kadib walaalkay ayaa waxaan dhahay waa xilliga aad seexan jirtay walaal ord seexo hooyay aabay kugu qeylay kadib walaalkii wuu baxay aniga markaas kadib filimku ii dhamaaday laakiin si hurdo ayaa markaas qabatay waa iska dimi dhalada oo waan seexday daqiiqada markaa jiifo waxay imaaday walaalkii leerka ayuu igu daaray balse waxaan dhahay maxaa ii toosisay oo kugu dhacay kadib wuxuu yiri walaal nin ayaa i dhibaayo oo guriga ku jiro runtii aniga aad ayaa markaas u naxay waa yaabay walaalkii wuxuu sheegay waa aamini waayay kadib wuxuu yiri hal nin oo dheer waayay qaanada ayuuna markaas ku jiraa markastana way dhibaa kadib waxaan dhahay walaal maxaa kaa qaldan ninka sheegaysina muxuu yahay kadib wuxuu yiri markasta walaalka wuxuu dhahaa ii soo dhawow oo kaalay anigana aad ayaa markaas uga cabsadaa ninka si xoog leh wuu ii soo fiiriyaa kadib markaas qaylana way ka yeertaa walaal kadib waan soo baxay qaanada soo u fiiriyo balse qaanada markaas furo waxaan arkay wax aan la yaabay wax walaalkii sheegay run ay ahayd markaas aniga waa xanaaqay oo waan naxay balse waxaan arkay ninkii inuu yahay nin dheer oo timada dheer leh wuu soo istaagay wuxuuna yiri wariyo waan dilayo walaalka caawan waa u dhamaatay beerkii wanaha ayaa kala baxaya kadib ninkii wuxuu damcay inuu walaalkii gacanta la soo aado ama uu dilo aniga waan xanaaqay feer ayaan ku dhuftay dhuunta waxaan dhahay anima ay taqaanaa haddaana dhiig afka keen eegis kadib ninkii meeshaas ayuu ku dhacay san haranti ugu waday afka markuu dhiig ka keenay ilkaha uu tuuray laba iligna akarida ayaa markaas walaalkii la cararay oo waxaan la aaday qolka san aan uga badbaadna ninka hooyaday aabay ayaa markaas wacay san ugu sheegay arinta jirto aabay markaan u sheegay wuu yaabay runtii wuxuuna wacay booliska ayaana waxay imaadeen gurigeeni say u ogaadaan arinta dhacday balse booliska markay imaadeen ninkii meesha way ka waayeen oo dhiig bas ayay ku arkeen booliskana aad ayay markaas u dadaaleen qol kasta way ka baareen si ay ninkaas u helaan arigana habeenkaas aad ayaa markaas u baqayay intay waalidiinteeda imaan booliska ayaa hal nin oo boolis ayaa markaas noo reebay soo noola seexday habeenkaas balse maalinka xigta anigoo wadada maray ayaa waxaan maqlay dad ku sheekaysanaya nin ayaa dad dilay balse ninkii markaan arkay wuxuu noqday ninkii aniga habeenkaas soo weerarayay wuxuuna dilay nin iyo wuxuu dilay naag balse waxaa la sheegay isbuucii la soo dhaafay inuu dilay 20 qof oo qoys kadibna waxaan aniga ogaaday markaas habeenkaas hadduu walaalkay ii soo sheegay leen arintaas in walaalkay halkaas lagu dili lahaa oo mar dambe aan si arki lahayn balse asxaabta halkaas ayay sheekadu ku dhamaatay please like saar